madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa salaada janaasada kula dukaday muslimiinta kale meydka ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda ku meel gaarka ah marxuum cali khaliif galeer oo aas muqdisho loogu sameeyay diyaaradiisa dameedka marxuum cali khaliif galeer ayaa markii ay soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha aadacadda waaxa naxashka oo la hubiyey calanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya kasoo dejiyey cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliya oo qaadayaysaan murugaysan madaxweyne farmaajo ayaa aas kadib si gaar ugu tacsiyey qoyska marxuumka oo qaar ka mid a ay ku kulmeen janaasada isagoo alla uga baryay samar iyo imaam marxuumkana janatul firdowsa hoygiisa ka yeelo aaska loo sameeyey marxuum cali khaliif galeer ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya iyo mas-uuliyiinta dowladda intooda badan ina lilaahi waa ina raajicuun waxaa aan tacsi u dirayaa cali khaliif galeyd oo brofesor cali khaliif galeyd oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore shaqooyin badanna soo qabtay aqoon badanna aanu leeyahay ilaahay waxaan ugu rajaynayaa naxariista jirno inuu ka waraabiyo dadka soomaaliyeed iyo dowladda soomaaliyeed iyo shacabka soomaaliyeed iyo ehelkiisa iyo qaraabadii intaaba inuu samariyo imaan uu ka siiyo ayaanu ilaahay naxariistana inuu ka waraabiyaanna wa ugu ducaynayna cali khaliif anigu aqoon dheeraadan u lahaa in badan baan aqin nin buu ahaa wadanaya aqoonyahana shaqooyin badan soo qabtay kolley waxaan garanayaa anigu waqtiga looma baahnaa hadda waqtiga inaan sheego laakiin isagoo ka yimi baan anigu iigu horreysay ka yimi in london iyo maraykanka meel uu ka yimi garan maayo assistant dc buu wuxuu ka noqday meesha la yidhaho afgooye dowladdii cabdisaaq xaaji xuseen allahu naxariisto isagana intii ka dambaysay alaa meelaha aad maqasheen buu soo maray wasiiruu soo maray maarayo guud buu soo maray siidam buu maxaa tahay madax ka noqday taariikhdiisa runtii laba kelmadood laguma soo koobi karo halgankii dib u carashada dowladnimada soomaaliyeed ee ka soo bilowday tuulada carta wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey dowladnimada soomaaliya dib u dhiskeedii soo bilaabay buu ahaa halgankaasna ilaa hadda wuu socdaa oo qor isku dhiib ayuu ku jiraa aasaaskii iyadoo soomaaliya dowladnimo laga iloobay dadkii ku soo celiyey ayuu ka mid ahaa runtii taariikh dheer oo soomaaliya uu meel sare ka gaaray dhanka waxbarashada jaamacadaha adduunka ugu sarreeya ayuu ka soo baxay jaamacadaha adduunka ugu sarreeya ayuuna siyaasadda iyo public administration-ka uu ka baray dad waaweynoo adduunka maanta madax ka ah ayuu usoo ahaa macalin usoo ahaa runtii waxa weeye yacnii taariikh dheer ayuu waxbarashada iyo dowladnimada uu ku soo lahaa waxaan ilaahay uga baryaynaa naxariistii janno waxaa sharaf weyn noo ah in uu caasimadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed la keeno
oo waxa weeye aas qaran loo sameeyo arintaas madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda labadaba waan uga mahadcelinaynaa een runtii isxilqaan aad iyo aad u wanaagsan weeye een ehelkii iyo qaraabadii een uu waxa weeye ka tagay waxaan ilaahay uga baryaynaa samir iyo iimaan ni qiimo badan rugcada siyaasadeed oo qiimo badan baa naga dhintay laakiin qof kastaa dhimanaya waxaanu leenahay ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo ilaahay qoyskiisa iyo qaraabada iyo ehelka iyo ummadda soomaaliyeed iyo saaxiibadiisu anigu aan ka mid ahay samir iyo iimaan ha ka siiyo qof kastoo qiimo badan wuu dhimanayaa ilaahay qabriga ha u nuuriyo intaasaan maanta halka u joognaa oo madaxda qaranka o dhamina insha allahu tacaala ka qayb qaadan doontaa marka cali khaliifa wuxuu kaga duwanaa runtii dad badan wuxuu ahaa maaragtaa nin aqoonyahana nin siyaasiya nin dhaqana dadkii qiimaha lahaa ee soomaaliyeed runtii taariikhda soomaaliya ku suntanaa raggii ugu dambeeyey ayuu ka mid yahay wasiir dowladdu qaabka ay u maareysay janaasadiisa iyo sidoo kale qaabka loo qorsheeyey aaskiisa qaran inuu u dhacaba hadee derajada ugu sarreysa ee qof lagu maamuuso ayaa loo diyaariyey guddi qaran oo ra-iisul wasaare ku-xigeenku hogaaminaya aniguna xubin ka ahay wasiiro badan ku jiraan ayaa ra-iisul wasaare u magacaabay sida aragteen inay aaskaa qaran sameeyaan marka sidii ra-iisul wasaarayaashii hore oo kale iyo madaxdii qarankae dhimatay oo kale ayaa aaskiisa iyo qabrigiisa iyo salaantiisa iyo dhammaan sida derajada ugu sarreysa qof lagu maamuuso dhintay ayaa wuxuu ahaa figar oo soomaaliya ee siyaasadeeda qayb weynoo muhiima ka qaatay ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo ilaahay dembigiisa ha dhaafo ilaahay jannada ha ugu waraabiyo saake waxaan u joognaa hangarka inaan maamuusno meydkii marxuumka allaha u naxariistay ee ra-iisul wasaarihii hore cali khaliif gadeed caafimaad ahaan wasaaradda caafimaadka waxay diyaarisay intii taxadir ah ee loogu talagalay in lagu aaso xilligan uu koroonaha jiro waxaa loo diyaariyey yunit meydka duugi doona kasoo dejin doona diyaaradda keeni doona hangarka weyn si salaada loogu dukado askartii ay diyaar tahay la siiyey wax allaale wixii ka hortag ah oo ma aragtay inuu cudurka faafo maadaama dad badan isu imaanayaan ay marti badan loo imaanayso marka iyagaa ka shaqayn doona wasaaradda ilaa iyo shalay diyaarisay cali khaliif galeer ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku meelgaarka ee dalka ayaa lagu xasuusan doonaa dadaalo uu ku bixiyey nabadeynta dibudhiska dalka horumarka iyo samata bixinta shacabka soomaaliyeed muuse maxamuud jiisow magaalada muqdisho